magaalada burco maanta waxaa si rasmi ah looga furay tobar ku saabsan caqabadaha kala duwan ee ka haysta qaboojiyeyaasha kalluumaysatada iyo sidoo kale qaabka xal loogu heli karo. tobarkan oo ay ka qayb galayaan kalluumaysatada kala duwan ee gobolka Tugdhar ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Fire Fishing, waxaana maalgelisay iyuda. ugu horreyntiiba tobarkan ayaa waxaa dadka kala duwan ka soo jeediyay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Fire Fishing ee gobolka Tugdhar Mustafa Muuse Maxamed, waxaana uu yiri: barnaamijkeennan waxa uu xisaarayaa ahmiyadda carqaladaha ku yimaada kalluumaysatada ama qaybta kalluumaysiga, gaar ahaan kaga yimaada xagga qaboojinta. Marka taasoynu falanqayn badan hadhowna xalkaynu gaari doono insha allah. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay oo qabatay hay-adda Fire Fishing. Hay-adda Fire Fishing waa hay-adda la shaqeysa kalluumaysatada guud ahaan Soomaaliland iyo Puntland labada qayboodba. Hay-adda Fire Fishing waxa ay dalka timid 2013-kii fikrada ay ka bilaabantay waxay ahayd in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, kalluumaysatadii lagu dhiirigeliyo kalluunkii inay sii horumariyaan, in loo suurageliyo qaboojintii oo barafkii oo kale ah. Marka alxamdulilah fikirka si fiican buu socdaa. Ilaa hadda waxa ay hay-adda saddexaas inay joogtay ay qabatay waxqabada badan ay ka mid yihiin qaboojiyeyaasha ku yaala Berbera, Laasqoray, Saylac, Bulxaar iyo sariibada kalluunka ee ku taalla burco ku taalla. Waxaa markaa muuqatay weli inay jiraan ilaa hadda carqalado xaggii naga haysta qaboojinta, haday noqoto dadkii oo aan aad ugu baraarugsanin ama aan aqoon badan u lahayn ahmiyadda ay leedahay qaboojinta kalluunka ay u leedahay. Marka maanta haddii la ka dhigo, halka waxay noo jooga khubaro badan oo ay ka mid yihiin Injineer Salabaan iyo Cali Rooble, kuwaasoo insha allah aad inoola falanqayn doona. geestooda waxa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyay xubno ka mid a kalluumaysatada kala duwan ee ka faa'iidaysanaysa tobabarkani hay-adda Fire Fishing oo ay ku amaaneen doorka ay ka qaadato horumarinta khayraadka badda ee kalluunka. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada iyo magaca shirkadda qabtira hay-adda Fire Fish oo tobabarkan inoo suuragelinaysa. run ahaantii waa tobabar aad iyo aad aynu ugu baahnayn. marka laga hadlayo cold chain ama qabowga, waa marka aad ka hadlaysa kalluun number 1 waxaad ka hadlaysaa qabow. haddii aanad haysan qabow ma kalluumaysan kartid, waxna kama qaban kartid. hay-adda Fire Fish kulley horumar ballaaran ayay u qabatay dadweynaha reer Tugdheer, ayaan dhihi karaa khaasatan annaga saameyn ay gaar noo timaamayso. kulley waxaan nahay kawaanleyda, wixii kasta ee aan u baahanahay agabka iyagoo dhammaystiran intaba way noo keentay. ilaa hadda wixii aan u baahanay maskaxdeeda aanu ka keenana wayna soo hordhigtaa. isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Tugdhar Cabdi Hindi iyo sidoo kaleeto Injineer Salebaan Khayre oo ah macalinka bixinayay tobabarkan ayaa la wadaagay kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa khibradda kalluumaysatada iyo qaboojiyaha. waxaanay u mahadnaqeen hay-adda Fire Fishing. waxaan rajaynayaa in halkan laga soo saaro waxyaalo midha dhala oo lagu dhaqi karo ama lagu ilaalin karo kalluunkeennaas. kalluumaysatada gobolka Tugdheer waxaan ku boorinayaa, waxaynu haysanaa mishiino baraf dhaliyaa oo fiican oo iskoodu istaaran oo aan ku xidhnayn shirkad layd oo private, iyagoo waqtigii la doono la istaarayo kaydkii ku samaynaysa. waxaan dhiirigelinayaa in sidaa iyo si kasii wanaagsan la sii wado oo la ilaaliyo saxadiisa, oo la ilaaliyo meelaha lagu kaydinayo, oo talaagadihiina ilaalsataan. waxaan la yidhaahdo qaboojin marka lasoo hadal qaado, judhiiba waxa dhagaha ku soo dhacaya electric waa waxa qabowga wada. qaboojintu waxay ka kooban tahay neefo iyo dab wareejinaya. dabkaa wareejinaya energy baa la yidhaahda. energy-gu waa tamar af Soomaali. tamartu waxay kaga jirtaa masalan bini aadamka halka muruqyadu ay kaga jiraan. energy-gu ama electricity-gu waa waxa kalluunka haynaya ee temperature-ka ama heerka loo ballan qaaday ku haynaya. anigu waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ilaashataan oo burco ahaanka ilaashataan. goboladu waa tartamayaan oo bulshadu waa tartamaysaa xoolahana xoolaheenni badda inaan ka faa'iidaysano. isku sawid xoriyo maaha markii ugu horreysay hay-adda Fire Fishing ay ka qabatay magaalada Burco tobar noociisu sidan yahay, islamarkaasina lagu kobcinayo xirfadda kalluumaysatada kala duwan ee gobolka. waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta Star TV, Burco.